السلام عليكم داود يا لكم السود ويا جاب برامج كحكسيدة تي في كسي بي أو إذن كجاي مانا يحرون تي في وكل هاي مجال ده مقدسه وح برامج كألا بكو سو خادنا عرمها سياسة ده كود مركع تاجن اللوجو هذا الحين تبدأ يهاي أما هو حساس سن وح برامج كو سو خادنا دونا هشيس كده وان لوجو جري مجال ده نيروبي يودح هيد ولدا الصومالية يسيد وكل كينيا نقول لك كم إذا حسي جرادو الاستاجي دونا عرين تجنا عسيجا وقصي سقاطك ومدة السنة ذا هكذا كجري كدب خلاف كي سوكر دح جري دولد هو جامين أي مدحونا فرماجو يسيد وكله دولد مدحونا هو ركيات أولي تلا ضايا قاد كل إن عيب بدن أيو سومالي كسامي ضد يرى ويكون ولا عين ونلاش ولا يكون مارين جرين نكو كلنا وحي وركيين إنه اللي بتعاف ما دي مدة قلا ودن كوكيها ما دام أي نجرين كين وحلوق بتشو oo ay lacag uun diyaaradaha ku qaadato waa sida dadka qaar kood ay aaminsan yihiin hadaba xilligan waxa xal loo helay ee dhaliilaha staagnaa ee ku aadan in diyaaraduhu ay qaadka keenaan kadibna lacagta wadaana ay la laabtaan waxa barnaamijka martin ugu ah oo waayay joog u ahaa arintan ee xiriirka labada dawladood ee xagga ganacsiga iyo sidoo kale xag bulsho intaba suldaan maxamed ciqalle oo suldaan holey ee aad loogu garanayo waxaanu suldaanka wax ka weydiin doonaa taariikhda fog ee labada dawladood oo daris ah muddo dheer bariga afrika ka qadirsan oo xuduudoodu wali aanan jeexnayn oo rasmi ah xuduud rasmi ah aan lahayn sida ay u ganacsan jireen iyo sidoo kale xilligan faragelintii kenya lagu eedeyn jiray bal halka ay ku dambeysay suldaan soo dhawo bismillaah waa dhawaa aad iyo aad aan u mahadsantay sida sharafta badan oo ii soo dhawayseen ee tv ga cba haddaan u gudagalo su-aasha aad i weydiisay kenya iyo ethiopia horta waa laba waddan oo daris ah dad soomaaliyeed oo fara badan ayaa dega kenya oo la yidhaha nfd ama bariga kenya dadkaasi waa dad xoolo dhaqato beeraley ah ganacsina ah berigii dhexe markaa 1960-kii ayaan anagu xorriyadda qaadanay iyaguna 62 ayay qaateen marka cilaaqaad weyn ayaa naga dhexeeyey oo 100 shilin soomaaliga waxaa lagu sarfi jiray 200 oo kenya maniya oo annagaa ka lacag qaalisaneen marka duruufo dambe dagaaladii sokeeye markay dhaceen dadka soomaaliyeed qabaa'ilada ugu waaweyn qabaa'ila kamida ayaa ku qaxay waa lagu soo dhaweeyey xeryo qaxootiya maanta dadka caalamka la shirgareeyey ee diyaasbaraha soomaalida ama hadda dowladiina soo maray dowladii kacaanka wixii ka dambeeyey dalka kenya ayay magan u noqdeen oo hooy u noqdeen dadka soomaaliyeed ee nfd ama bariga kenya iyo dowladda kenya soo dhaweeyey dowladda kenyana waxaan ku leenahay wasiiro waxaan ku leenahay xildhibaano iyo ciidanba waan ku leenahay macnaha dadka soomaaliyeed dega markaa soomaali u hadlayo waaye markaan usoo dego arrinta kale 1960-meeyadii heshiis la galay ayaa jiray oo qandala iyo caluula iyo isku shuban iyo eyl ayaa waxaa laga soo qaadi jiray xaasbadeed la qalajiyey ayaa ina taray lagu soo rari jiray dekedda mombasa laga dhoofi jiray xataa waddamo kale loo iibi geyn jiray marka ganacsigaas naga dhexeeya koo waddanka ugu xoolaha la yidhaahdo lo'da waddanka kenya aada bay u gadataa hadda kismaayo afmadow bu-aale saakow salagle ilaa magaalada qoryoole jowhar loo laga iibiya ayaa waxaa loo iibgeeya magaalada la yidhaahdo mombasa iyo kenya xataa dalal kale loo sii iibgeeya oo ayagu waxay aada u jecel yihiin cunista hilibka lo'da marka ganacsiga waxaa kaloo jira hadda mugambo iyo kamsuma cambaha soomaaliya ugu badan oo ilaa iyo jabuuti la geyn jiray maadaama dhankaas xoogaa wadooyinka iska xumaadeen burbureen iyo maamulo goboleedyo waddanka kenya waxaa loo dhoofiyaa cambaha ka baxa mugambo dhaqaalo fara badanaa kasoo gala marka ganacsigaa la furo marka lagu leeyahay hadde qaadku ganacsiga waa ka mid yahay qaadkuna dhibaatooyin fara badan waa ku hayaa waddanka inkastoo dad badan oo soomaaliyeed ay ku dheefsadaan xataa dhibaatada ama amni darada waddanka qeybu ka yahay qaadka laakiin madaxweynaha waxaa uu furay ganacsigii iyo cilaaqaadkii iyo diblomaasiyadii marka waxaan rabaa dadka soomaaliyeed inay u arkaan wanaagga ay ka fiiriyaan dhanka wanaagga ay ka fiiriyaan madaxweynaha ee dhanka xumida ay ka fiiriyan waayo jaadkan waa dhibaato waa la ogyahay haddana dad soomaaliyeed ayaa ku nool oo kenya macnaha beeraha uu ka baxa maahan baabuurta soo qaada diyaaradaha soo qaada soomaaliyaas kale airboradii soomaaliya cashuur bay kaleeyaan dad soomaaliyeed oo fara badanaa jaamacado iyo haween badan ku nool marka ay saastaana dhibaato waa leeyahay hadda waa shay muqadaraad laakiin waxaad fiirisaa macnaha kaluunka maaragtay dalagii beerahii oo loo iibgeynayo maaragtay sida cambihii oo kaleeto mooskii oo kaleeto maaragtay caanaha la yidhaahdo caana koosta caana niido dekedda kismaayo 100% kenya galan marka anigu waxaan dhihi lahay madaxweynuhu wuxuu sameeyey
arin aad iyo aad u wanaagsan waxuna mudan yahay in lagu garab taago waayo wadankan hadaan dhaqaalihii la furfurin oo maaragtay ganacsigii la furfurin wadanku siyaasadda ma deeqo dadku dowladdu ma wada shaqayn karaan waa in beerihii maaragtay ganacsigoodii marketing loo sameeya dibadii loo ifgeeya waa in maaragtay xoolihii la ifgeeya sidaas marka waxa waay madaxweynaha aan ku amaanayaa wuuna ku fiican yahay hadda intii wax garada garanaysa mugsoonta ama in dheergadada laakiin dadka oo meel dhow wax ka arka qaadkii la sii daawla madaxweynuhu qaad kale ka maalay ganacsiga Soomaaliya iyo Kenya iyo diblomaasiyadda in laga hadlo waayo shan sano ayuu madaxweynihii koray dowladdii koray naga jiray taasna sax ma Suldaane warkaan fiirino hadda heshiiskan qaybta qaadka waana soo laaban doonaa iyo wixii looga bedeshay balse waxa jiray xuduuddii ganacsigu waa ka gudbaayo dekadii hobi waxaan ka wadaa Kismaayo dhaqaalihii iyo wixii waa isku xiran yihiin oo xagga waxu dirtaa waxaan ognahay in balad xaawo xuduudda marka laga gudbahayo gawaari badan oo maxaan ku dhahdaa maciishad siday sonkorta cadaanka cad siday sonkorta cad maadaama xagga sonkorta ee mareerayda soomaalidu taqaano nooceeda laga isticmaalo marka waa tii sidaas loo beegsan jiro ganacsigii oo shirkadihii isgaarsiinta hormuud ay ku jirta la burburshay dagaal dhaqaale bay dowladdu mar walba sheegi jirtay in lagula jiro runtii mandheere anigaaba joogo jira sagaashamiyadii macaamila ka jira waxaa jira nabadoono ama suldaano dowladda ay kala hadlaan ee dadka dega maaragtay magaalada balad xaawa iyo mandheere u dhexeeya waana dad soomaaliyeed marka magaalada balad xaawa lagu dejiya raashinka waxaa kareeta wax la yidhaha ama gaari dameera ayaa geliya sidaasa ku kadibna baabuurtooda karara waayo waxaa la rabaa security iyo wax walba in la ilaaliyo marka waa la ismaan dhaafi karaa maan dhaaf uu imaan karaa macnaha maan dhaafkaas marka in loo adeegsado maaha waa in dhanka fiican laga fiiriya dadkani waa dad cilaaqaad ganacsi macnaha hadda dekada muqdisho alaabta kasoo degta boqolkiiba 70 ama 80 kenya iyo etoobiya galaan marka waana saxo haddee wax walba nimco walba nusqaanteeday leedahay ciidama waddan waxaa adduunka ka mamnuuca waddan daris kula ah oo adiga daris kula ah oo xuduud aad wadaagtaan oo cilaaqaad aad wadataan inuu ciidamo ku soo dhex gasto taas qalad waay marka dowladii hore saxiixay taas marka waxay keenaysaa ayagoo niman marka dagaal ka dhexay isbeegsanayaan inay shirkadihii isgaarsiintii burburiyaan in dad maaragtay beerley ah ama xoolaley ah oo ceelashooda jooga xoolaheeda baabi'aan taas hadda weji gooniyo waayo siyaasaddana hadda loo wajaha dadkii xaqoodii iyo ateenooyinka ay burburiyeen hormuud iyo haddaan dowlad loo helin waxaas magdhow lagama qaadin laisma soo hadal qaadin heshiiska laguma soo waxaa keenaya heshiiskaas keenaya dowladdii hore oo soomaali waxay tiraahdaa xuduud hadday halowdo abbaa loo celiya micnaha xuduudaha markay qaldamaan waxaa jira dad takhasus kule oo maaragta loo yara ah oo salaadiina ayaa loo celiya maadaama micnaha dowladdii hore cilaaqaadkii ay jarta waay dad badan oo soomaaliyeeda ku nool hadda shirkadan hormuudo laga jajabay ateenooyinka hadda bangiga ugu weyn afrika waxa haddana ku leedahay kenya dahabshiil baa ku leh waxa kule amaanaa ku leh amalaa ku leh daryeel baa kule marka intaas waxaa la ilaalinaya waxbaa la kala ilaalinaya waa dowladdii marka hore aan wada hadalno waa aan heshiino markii la wada hadlo cilaaqaadkii la sameeyo ayaa waxaa la isku sheeganaya marka ateenadii la burburiyey maaragtay dameerihii dadkii xoolaaleyda ahay dhibkii gaar markaas laga hadli karaa laakiin haddaad aad xiriirka u goyso hadda ganacsigaagii dadkaada goysa mugsoonta dadkan kala goyi maayaan 500 oo sano maana 1,000,000 oo sano adduunkan hadduu joogo hadda kenya iyo etoobiya waa isku baahan yihiin dad badan oo soomaaliyaana kenya dega hadda qaxooti fara badan inoo magangeliso oo wax ku barto oo dibadahaas hadda jira marka waxa waaye soomaali waxay tiraahdaa celeliyo markay heshiiso oo ayay xoolo biyacbaan horta labada dowladood markay wada hadlaan oo wada heshiiyaan ayaa waxaa imaan karta anigu waxaa iga jibisay 34 ateeno oo hormuud ay leedahay intaas oo qof oo shaqaale oo ka shaqeynaya ayaa dishay intaas qof oo la macaamilayo shirkadda markaas oo shaqeynaysa ayaad burburisay markaas imaan karaan waxaa naga burburisay intaasoo neef oo giil ah oo maaragtay xoolo biyacabayay soomaali fahmay sababaha ay ku burburiyeen waxaasoona waa qorayin dadka soomaali waa u qorayeen eheladoodiyaa qoran anaba xataa haya marka waxay imaanaysaa waa wejiyada dambe ayay imaanaysaa diblomaasiyadda xaggii qaadka haddaan usoo laabano qaadka maxaa kenya lagu bedeshay de kenya horta qaadkan weligiis buu ka imaan jiray dowladdii siyaadbar uu ka imaan jiray gaadiidu kusoo geli jiray marka qaadka diyaaradaha qaadka xataa berigii hore dhar bay qaadi jireen eroborada walow hadda aysan qaadan laakiin annaga waxaa muhiim ah
annaga waxaa degan shirkada waaweyn oo ganacsiga sida dharka baraafunada elektroniga caana koostada waxaasoo dhana loo dhoofiya marka ha fiirina afartan diyaarado jaadka soo gelaya hadda caanaha xayaad xilwa kuwa maarata la yidhaha diyaana daniboy macnaha niido koos waxaasoo dhan waxay galaan kenya soomaali fantika degsmaayo ka degaan muqdisho looga qaadaa walow shantan sano ganacsigaas u hakada sideedana wadanka wuxuu ku hormari karaa ama dowladda ku hormari karaa in ganacsigeeda u furayo dowladda canshuur hesho haddii ganacsiga la curyaamiyo waa dowladdii la curyaamiyo sida hadda shantan sano ummadda soomaaliya ku dhacday marka annaga inaan ka fiirino maahan qaadka la fasa hadda maanta b b c da waxay kaaleysay ganacsatada maarata kenya oo qaylinayso weli ganacsiga la furin oo maalin hebelaan la furan leh madaxweynuhu wuxuu ka hadlay ganacsi qolo walbana shuruucay leedahay dadka ganacsi ka qata jaadka ka gatana ka ganacsada jaadkana ayagaa shuruucdoodii maraya kuwa maaragtay caanaha iyo elektroniga iyo lo-da iyo maaragtay qudaartiisa cambaha iyo digirta ka ganacsatana iyo galleyda ayagana shuruucdaasay marayaan shirkada waa waxaan loona sheegi maayo aqoon ay u leeyihiin laakiin waxaa la rabaa micnehe midda kale adiga maanta diyaaradda jaadka markay keento heshiisaa la geli kartaa waxaad saari kartaa intaasoo mitirtan oo dhar ah oo caana ah oo elektroniga diyaaraduna elektronig waa qadan marka waxa waaye jaadkan laftigiisa waxaa imaanayso brito in la yareeyo oo la yidhaahdo jaadka bal naga yareeyo waxaa imaan karta maarata waxaas aan ku bedelano marka waxa waaye aniga waxaan u arkaa jaadka inaan laga fiirin wax badanaan ku bedelanayna marka oo wanaag ah heshiiska waxaa lagu xusay kalluunkii in soomaalidu ay u becgeynayaan kenya ma loo becgeyn karaya adoo ka fiirinaya dhinacyo kala duwan horta dowladda kenya waxa ay cunto waxaa ugu badan kalluunka iyo hilibka lo-da hilibka lo-da soomaaliya ka qaadata wax la ogaya waa ganacsato waaweyn ayaa qaata oo geeya soomaaliya sida jowhar balacaad walaweyn qoryooley ilaa soomaaliya lo-da ka gada uu iibgeeya kalluunkana way isticmaalaan oo hadda shirkada soomaaliyadoo hebel iyo hebel dhimaaya ayaa u geeyaba oo maarata doonya ku geeya oo mombaasa tago shuruucu leh marka diyaaraduna hadda ninka jaadka wadana waqtiba uma hayo oo ku dhoofiyo maaratay maaratay malaay diyaaraddii ku saaro hadda marka aan malaaygan hadda ethoobiya aan leenahay kambani soomaaliyeeda laga qaaday aniga guddoomiyaha xiriirka guud iskaashatooyinka ah malaayigii la qaaday kambani soomaaliyeed oo hebel hebel aan dhihi karno lacagtiisu geliyey ilaa hadda xataa shilin laguma soo caymin rag baa iskaga tegay mugsuunta diyaaraduna maalin walba ma qaadeen macnaha ugu sawir unbay ahayd waxaasoo dhan waa ognahay marka waxaa la rabaa waxa ganacsiga in la siyaasadey maa ganacsiga iyo siyaasaddu inay kala madax banaanyihin la rabaa laakiin dowladdu waxay awood u leedahay markii jaadka uu bato in la xayiro annaga oo kaleeto waxaan dhihi karnaa jaadka la yareeyo maalintii $5 diyaarado ha laga dhigo 4 ha laga dhigo 3 ha laga dhigo asbuuciiba mar ha la keeno hala joojiya imaanaysa marka laakiin ganacsiyaa la furay meeshaan marka in jaadka lagu ordo iyo maxaan ku bedelana maahan adiga waxaa firisaa lo-da gelaysa cambaha mugambiga kamsuuma ka galo gelaya digirta gelaysa caanaboraha xayaad iyo xilwa iyo koosta iyo niida gelaysa elektroniga gelaya dekada kismaayo iyo midda muqdisho sonkorta gelaysa waxaa in la fiiriyo weya markaad ka egtid dhinacii isku gudbinta dadka soo xiga soomaalida xuduud beeneedka aagii loo aqoonsaday saaran ayuun baa leeyahay baabuurta loogu geeyo waxa gawaari lagu qaado kenya dekadana way leedahay badna way leedahay marka elektroniga waa usoo degaa diyaarada waa ku yimaadaa waxaan ku ihahdaa maraakiibtii cuntadii waa keenaan iyo wixii kale sidee suurtagal noqonaysaa baddii waa ka kulumaysataay oo waatayba bar sheegatay kadib dambana dee hadda bad soomaaliya cid ilaalisaa ma jirto hase waxaa la isku waafajinayaa horta adiga haddii aad waxaaga layacdo waa laga faa'idaysanaya hadda bersembiya marka adiga carwo leedahay carwadaas haddaa layacdo tuugadu way ka faa'idaysanaya marka laayacaddaas adiga waayo mugsunta laakiin haddaa xafidado sukuuradkiisa kaamerooyin ku dhejiso xafidatid dadka kuu shaqeeya ee fajignayn lama xadi karo marka annagu horta inaan waxayna waardiyaysano oo dadkan heshiis la galno oo xuduudaheena hadda murankii waaba laga baxay waana laga bixi doonaa midda kale badda aan ku murmayna dad soomaaliyeeda iskale horta ayagu male macnaha horta sida soomaalida waxbaa ka qofkii taariikhdii ma yaqaano horstorigii ma yaqaano dhulka kenya annaga nula murmayso kenya anaale man dhihi karto dad soomaaliyo n f d oo soomaaliya bariga kenya iskale bariga kenyana soomaaliya kama laakiin shantii soomaaliyeed waaye khaanadaan ku kala qufulnay marka siyaasiyana ninkii siyaasaddii uu kenya ku leeyahay marka waxaasi waxay u baahan yihiin siyaasad
سياسات ما هن قيانو ما هن توغنمو ما هن إزدل سياسات دو حواي أدونك عالمك لبدا الدولدود كان عسيه وذا يلكران وحي وذا يلكران أمنيه وذا سوقي كران سكورت كدوا سكحرين يعني هذا كين هذا دجال كل عان والولسو اللي حقلي ياهو بكيا مرت فركي سوق سوقارية مركب وحاسو أن دولدو وإن علاقاتك كان عسيه مركب أفرت وإن عسيه مركب لفرد دت بدنا شقة كلا جديد كيا شقة كلا يا دت كحوك ستدي شقة كلا يا إن دولدو لفتي ده عشر كليسا مركب وحواي وحول ببلوي لي مركب هوشنا وحول بلوا قفل بوسو مالنا وحال ربع in sida maleesiyaanka kale tii loo hadlo maleesiyaanku waxa waye markuu waasho iska daldalmaa muqsoonta waxa la rabaa marka wadanka adiga inaad toosiso Soomaali faham ganacsiga imaartay wanaagisa madaxweynaha duu dhaliilay qab loogu sheegay jira dawladda madaxweynuhu hadda safarada qaar qabilsan magareysh ma jira canshuuraadka jira diblomaasiyada jira hadba wixii qaldan ninki marka sheegi kara inuu sheego ninka sheegi karina nin wax sheegi karo meel wax geey kara inuu u sheego oo dawladdi la dhiso so ma wayo sida wax loo dhisa waa adag tahay laakiin sida wax loo burburiyo waa fudud tahay marka inaan wax walba la burburin mid kale shalay wadankan farmaajo madaxweyne ka waa madaxweyne marka waa la tartamay waa ka baxay daraadna waxa madaxweyne ku ah xasan waa la tartamay seen waa ka tagay maanta xasan ajo xasan naftiisa ama soo noqona ama waa baxaya taas ilaahay baan ogow marka waa in dawladnimada la ilaaliya hada ciidamada kale waxay ogaadeen ciid walba oo wadankan qabsataba ayada inay maartay oo yihiin cududii iyo amniga ay sugayaan Soomaali fad marka waa in wixii la wada leeyahay sida dawladnimada la dhista maan madaxweyne kaliya aan iska maartay raaciya oo kiishala fiicnaa iyo hebel asaas waxba kiya kaas matris maanta waxa la rabaa dadka qulubtooda in la dhiso ee kaaniyadka ee dekedaha la dhiso wadooyin la dhiso ee mashaariic sida beeraha xoolaha kalumeysiga la hormariyo si asa wadanka horumar ku gaaro xata xaaladiisa ku dagayso waxaada Soomaali isku haysato dhangaajo iyo dhibaato iyo rafaad iyo abaara ka jira marka abaaras waxa looga bixi kara ganacsiga la hormariyo beeri la hormariyo xoolaha la hormariyo kalumeysi shaqo abuur kanbaniyo marka dadku waa degaya muqsunta hatta magaalada muqdisho lagu soo yaacay iska yaraanaysa goboladii lagu nin walba shaqada soo raasay marka waxa weey madaxweynuhu xasan sheekh maxamud waa waayay arag runtiina si fiican u hadda maarta hawshaas u qabtay waxaanu ku boorineynaa inuu sidaas u garabkiisana waa taagan anaga hadaanahay dhaqanka Soomaaliyeed meel walba joog way ana dhaqankii sida uu shaqeynay oo salaamayna deganaashaha abni iyo midka siyaasadeed Soomaaliya waxa inta badan leeyahay waxa ku jirta faragelin siyaasadeed faragelin diblomaasiyadeed mid dhaqaale midana kala leh oo deeshisheeyo badan haadigsada Soomaali waxaan ku raadaa si toosan ha u dhexgala siyaasadda Soomaali kini waxa ka mid ah dalalkii Soomaali adriska la ahaa oo aadka loogu xamanayay in ay faragelin ku leeyihiin waliba dowlad goboladeed qaarkood ay si toos ah ula macaamilaysay heshiiskan arintiyas taagnay waxa ka bedeli kara ha waa ka bedeli kara hadda wax yiraahdo dib u noqdo maxaa keenay faragelin inay keen ugu sameysay dawladdi koreysay maxamed abdullahi farmaajo dawladdi hordhan oo xiriirka u diray xiriirka markuu u diray hadda maamul goboleedkuna wax ma madax banaaya dawladda dhaxna waxbay leedahay waxbayna kala leeyahay marka macaamilka sidaas akeentay iyo ciidamo anaga darisna la oo soo galay marka heshiiska wuxuu ka bedelaya macnaha hadda ninkan wada hadashaan warniyo laba wadan oo darisa oo Soomaaliya ayaana xuduud iyo wax walba naga dhaxaya waxba naga dhaxdhici kara marka waxa joogta safarada joogta qaab dawladeeda loo wada hadlaya marka meeshaas waxa ka imaanayso siyaasadii inay xasisho oo waayo adiga waxa laga rabaa maamul goboleedyadaadii iyo dawladii dhaxo oo heshiisa ayaa waxa la heshiin karaan dawladii Kenya laakiin dawladii hore waxay ahayd maamul goboleedyadii la dagaalsanayd dawladii oo dhan cilaaqaad ku jirta sida Kenya u jirtay Djibouti bay u jirtay oo walaalanahay iyo 30 sano anaga qarash iyo hanti iyo soo dhaweyn iyo wax walba iyo maskaxna gelinay oo mudnaad maartay in la ixtiraamo ayaa xiriirka loo diray Imaaraatul Carab oo caalamka dhan aan adeegsanayn Afrika gaadiidka transportationka sida China alaabta ka imaanayso Bangkok midda ka imaanayso midda Kenya aadayso East Africa Somali waxay ahayd macnaha xiriirkaas ganacsiga dadka xiriirinaya way waxa soo dhan uu ka jiray macnaha ganacsatadaas way hanti beeleen dhibaato ku dhacday wadan kale oo isla macaamili karin oo Turkiya la aaday marka waxyaalahaas oo kale waxay ahayd macnaha dib u dhac shantii sano noo yimid laakiin hadda madaxweynaha wuxuu soo noolay wadankan Imaaraatul Carab anaga dad muslimiin dad islaam waa diin baa naga dhaxaysa islaanima naga dhaxaysa xiriir ganacsi naga dhaxaya waana wadan Afrika iyo Asia iyo Europe ay kula macaamilaan waa anagu ma haddana waxaan deganahay meel istaraatiijiye muqsunta Afrika oo dhan haddana xiriir la leena Soomaaliya wadan aysan ganacsi ku lahayn oo Afrika ma jiro marka waxyaalahaas oo dhan madaxweynaha uu soo saxay xiriiradaas marka in la sameeyo xiriirkaas markuu hagaago
كي جودها جاجي مرك إن شاء الله تعالى مدحونه سفاء وهذا كسعد وسفيه مدحون الجوية خانه وأنا وحي هذا إلهي بأو مرتي وسهل إنه مر لبات كسر نقطة قبيضة كأه سلطان إن شيء صديق الجلا إن وحلا يصدف صدو مر والبمشى واحد سامين تقي ما نسا أما وتعبان دونتا وحوي مشى دل كاسيكتي حدود دي حكتي إن جبلان بحكتي كينيا جبلان وحنا كلا وحنا قلنا إن جبهة هوسة أو كسمائية إيو جدو لكلا جوغو أو لبا أيو كلا جفتي ديو هشي سين لما سمينين داتك جدو كلا وحي تبنى يعني إن كياتو أي دي غعانا داكو قبتينو دو قايمة عن جوك سيلاهين لغولا كعاي داتك هو دي أو محنكور هذا دي راق دي ولي تعلو هشي سين لغا كربو دي أو كشي سلا لغا لكيه سو عرين تاسي جبه لان لفتي قيد مسيح كلا فوقين كرتو يدو دي horta waxaan rabaa runta in la isku sheegaan rabaa waxyaala accident degdeg ku dhacaan oo caalamkay ka dhacaan oo wax maartay anaga hadda nagu cusumaan horta gobolkan gedo la leeyahay gedo dad gaar ah male qaba ila badan aad dega maartay waxayna kamid yihiin jubooyinka kamid yihiin maamulku haduu xun yahay haduu fiican yahay in la shaqeeyo way haduu fiican yahay wala la shaqeeyo haduu xun yahay waa in la shaqeeyaa oo madaxweynaas cidii bedelilid inaad keentid oo la timaado way way wadanka adiga cid kale ma jirto cid ka eri kartana male marka horta dadka gedo dadkaasi kamid yihiin dhaawaca gaaray wadanka gobolka gedo dhaawacna gaaray waa anaga hantideen dadka suldaanka hantidooda ku baabaxay dadka ku dhintay gedo ku dhintay waa dadkan suldaanka u ahay xoolaha ku baabaxay waa waxa way dadkan suldaanka u ahay marka waxa way meesha qabaa'il loo hadli maayo laba dowladood ah ka heshiinayso da waxa baabaay Soomaaliya ka baabeen dawladda Soomaaliya ka baabeen gobolka Gedana waa gobol hadda kamida dawladda Soomaaliya marka hadda madaxweynaha uu heshiiskiisa sameeyay hadda wixii kalena waa noo qorayeen hadda qaab diblomaasiya loo dhameynaya marka wixina way dhintay shalay ma soo noqonayso ateenooyinkii la burburiyay dadkii ku dhintay xoolahi dhintay waxaasi wax Allaahay qoray oo dhacay oo soo noqonayn waxa la rabaa hadda wixii ka dambeeyay sidii looga tashan lahaa oo biyo intees ku gaarin loo iskaga moosi lahaa oo maartay dad waa dhimanahay dhimashada loo yareey laha oo Itoobiya anaga ay xuduudeen ay u soo gali lahayd looga ilaali laha oo ciidan xoog leh loo dhigi laha magaalada Balad Xaw oo taas inta madaxweynaha u talaa heshiisyada ka mid tahay marka in la horbooda maan macnaheedu Soomaalidu waxay tiraahdaa in da quraan shi iyo aqli maartay dawladeed ba lama arko waxa way madaxweynuhu waxa uu heshiisyada u soo galiyo de marte cid walba looga ma sheekey karo laakiin markay dhaqan galaan qofka arkaa walaa waa sidaan rabay in oranayaan mugsunta marka waxaan qabaa dadka gedo waa walaahay lahayaga dadka ku dhintay waa dadka aniga aan suldaanka waa eelka aniga ateenayinka ku jajabay iyo dadka ku burburay iyo shaqaaluhu waa kuwa aniga aan suldaanka waa anaga xaqooda raadinayeen oo noo qoran yihiin haddaanan dawlad helin heshiis la gashay ma nin dagaalsano adiga hubku wataa adiga la hadli kartaa waxa adiga adoo ku dilaya mugsunta laakiin markii la heshiiyo dawlad labadii dowlad oo labadii madaxweyne isla Faristaan labadii ra'iisul wasaaraha labadii wasiir arrimo dibadeed wada Faristaan kuwa arrimaha gudaha wada hadlaan ciidankani awoodeen amujin hadda buraanaga intaana iga dishaysay iga maxnaaya badna Soomaalina way taqaan Kenya oo naga hadda libaaxi Afrika Ethiopia nimankii quusiyaan marka waxa waaye waxa la rabaa wax waliba maalinteeda leedahay Soomaali waxa tiraa oodsay u kala sareeyso ayaa loo qaada marka walaalaha gedo jooga waxay kamid yihiin dadka Soomaali ana hadda kor waa u sheegay waxa ari ninka ku dhinta Balad Xaw waxay la mid tahay ninka dhinta Eelbuur ama Dhuuse Mareeb ama Gaalkacyo ama Hargeysa Soomaali waa hal jirbaan aanay laakiin wixii waxa loo kala qaadaya marka horta heshiis la kala galo heshiis markii la galo ayaa wasaaradda arrimaha dibadda ka wada hadlay arrimaha gudaha la tagaya military force la tagaya cidii sababtay la rabaa dadkii la dilo waa la yaqaan oo qorayeen dadkii xaqoodi lahaa ayaa taagan oo qoran waxa soo dhan register ku jira anay igu jira Soomaali faham cidii dirta ma laakiin waajib saaran waa oo birta hadaan intana in laga dhaxla hadaan noolaan aan ku xisaabtamo ateenooyinka laga burburiyaan ku xisaabtamaya dameeri biya cabayo la burburiyaan ku xisaabtamaya dadkii la laayaan ku xisaabtamaya xataa waxa jira nin aroos oo kala macaamilay shirkad dowladmood inay ku dhufato waxa soo dhana noo qoran eheladoodii qoran gudoomiyaha ee gobolka gedo marka gedo waa qayb ka mid ah Soomaaliya waa jirkeenii waa madaxweynuhu inuu heshiis la galo waa Jubbaland magaalada ugu weyn ama gobolka ugu weyn Jubbaland ka tirsan waa Buale iyo Jubbala iyo Kismaayo iyo Gedo. Gedo waa gobolka weyn markii. Marka waxa la rabaa in la sugo intii xaqaasi ka soo baxay.
marka madaxweynaha arintii loo deeyo dib ayay soo durkaysaa nin walbana hadda maalintiisa ku maana ninkii xaqlaha lahaa oo la dilana xaqiisa uu helayaa kii ateena laga jibiyana oo shirkadna xaqiisa uu helayaa insha Allah siyaasiyan Jubbaland nana madaxweynihii loo oran jiray kii uu xiri la leeyahay halkaa uu ka baxaa dawladda dhexe siyaasadeeda oo caqabad ku yahay waxa iska bedeli doona aslan wax badan iska bedeli doona Axmed Madobe runtii horta asaga nin muddo haysta waayo Soomaaliduna ma jecla ninku haddu xukun ku raago marka raagidaas horta dhib badan ay u keentay maadaama madaxweynihii dawladda federaalka uu culays ka saaray oo rabay sida hadda galmudug uga taqalusay ama nimanka la yiraahdo koonfur galbeed uga taqalusay ama nimankan ii sheeg Hirshabeelle uga taqalusay inuu uga taqalusu rabay maadaama Puntland asaga ma awoodi karin Puntland xoogaa waa maamul dhisan oo xoogaa isku maartay dheelitir marka asagana alxamdulillaah rabbil caalamiin uu dadaalay adiga dawladdii farmaajo wax waa ka qaadi weysay hadda rajiimkii dadkii ridayna kamid ahaa oo sabab uu ahaa macnaa inuu dhaco marka waxyaalahaas waxay keenaysaa macnaha in laga wada hadlo oo maaratay madaxweynihii laftigiisa cidii bedeli leed Axmed Madobe loo keeno waayo furka guur looma baahna Axmed Madobe dhaliilo waa leeyahay oo waa bini aadan dhaliilo fara badan uu leeyahay dhanka kale markii laga fiiriyana wanaag fara badan uu leeyahay qabtay oo magaaladii uu dhisay wax buu qabtay amni laakiin waxa loo baahan yahay dadka Jubbaland dega 17 qabiil waa inay la yimaadaan madaxweyne bedeli kara intuu la tartamo tartan intuu uga qaado sida farmaajiye xasan ay u kala heleen nin halkaa u matali kara inay la yimaadaan ayaga laga rabaa nalooma ogolay leeyihiin kismaayo ma tagi karno waa kiyaata lugaha nagu dhagahay afka nagu dhagahay horta Soomaalidu marka ay wax diideyso hadday bisad meel ku dhimato waxay leeyahay hebel baa dilaa hadday aan hore baabuur haddu meel ku jiro farmaajo soo diray ay mugsan tahay lama rabo waxaas eed lama rabo nin waddankan Axmed Madobe nimanka dhahaya ma tagi karno horta dadna asaga u xigaan wayna wada dhasheen raggii shalay doortana waay been lama rabo wala kala aragti duunaa kara soo ma fahmin in Axmedna wuxuu wax ku yahay dadkiisa runtii hadday qalbi nadiifa iyo wanaag la yimaadaan Axmed dadka kama wayna wala nin aaqila oo waaya araga oo dagaaliyahana oo ninka ragga lagu dhuftay iyo hala dhaho iyo hala dhiibo waay saddexdaba ah waay Axmed Axmed nin waaya araga waay ma hadduu nin waxa waay ninka raggaana ka yeelmay kursi aan iga kacanaan ku fariisana ninkaa yeelay mar laakiin istaraatiijiyadii iyo wanaagii iyo diblomaasiyadii markaa la timaado hadda uu ogolaanayaa macnaa waqtiga u diiday sideedana waxa la yiri dadku waa labo ninka waqtigaaba gaarsiinayaba oo tii ilaahay uu imaanayso ama gabow ha ku yimaado ama geeri ha ku yimaado ama nin waxaa loo keenaa macnaha ninka iska dhici kara inay abaabulaan oo la tartan siyaana muhiim waay haddana madaxweyne xasan ayaa asaga laftiisa muddo kordhintii diidayo hadda asaga laftiisa laga yeelimaa marka waxaa la rabaa dadka Jubbaland ma tagi karnayo ma naga yeelama socod dadka hadda kuwa saas dhahay ilmuhooda degan ganacsiga kuley Axmed Madobe intuu yimaado ganacsiga hal xiro oday hebel ale madho odayaala joogo oo nabad doona oo la yaqaano magac leh soo ma faham dadku wax waa kala aragti duwanaa kara haddaan madaxweynaha isku dhacdaan siyaasaddu waxa waa shalay ninka isku dhacsanayda maanta saaxiib noqonaysa adantaada kaa geli siyaasaddu male saaxiib ee waxay leedahay dana joogtaa marka odayaasha waxaan dhihi lahaa Axmed Madobe ha u tagaan Axmed Madobe kismaayo male dad kale uu ka mid yahay laakiin madaxweyne waay madaxweynuhu wuxuu u baahan yahay in garbiisa la istaago lala tartamo la tuso waddanka in lala leeyahay kadibna ninkii u qalma hadduu ka guuleysto hadda dowladda dhexaa joogta caalamka shuruucdaha jira marka sidaasaa la rabaa laakiin ma tagi kara haddaad tiraahdo asagay fursad sii siinaysaa Suldaane waxaa jirta laba eray oo dowladdan halbeeg ay ka dhigatay Soomaali heshiisa dunidan la heshiisa markaad adinku aad dhaqan ahaan aad rabtay in laba reer oo kale inaad xalisiin xaaladood ma marka hore qoyskan marka hore soo dhex xalisiin oo marka hore daaweysiin kadib dambana isagoo hal go'aan leebaad meesha kale idinka soo horjeed ula tegi jirteen si aan halbeeg ugu helno ama ugu helno formula labadaas erey mid kale kala hormarinayo baan raadinayna marka saas taa waxaan ka wadaa ma Soomaali inta la heshiisiyo kadib dambe inay adduunka la xaaltanto miyaa la hormarinayaa mase in adduunka lala soo heshiiyo Soomaaliya aan heshiis ahayn kadib Soomaaliya heshiis kale raashi kendo horta Soomaaliya heshiisa marka lagu leeyahay Soomaaliya hadda waxbay doorteen madaxweyne ku heshiiyeen heshiiska guud marka madaxweynaha ayaa mas'uulka ah madaxweynuhu marka waxaa jira hadda Soomaalida xeerbeeg wax la yiraahdo ilaa jirta laba qabiil markii ay isdagaalaan xeerbeeg baa loo bixi jiray ayaga falanqeyn jiray qolay wax saar jiray xeerbeegta maxaa kamida waxaa kamida culimaha ku jirta oo xagga arrimaha diinta looga hadlaya
siyaaloqa ganacsatada ayaa kamida oo cidii hadii wax lagu yeesho cidii wax ka bixileedo laga magilaa ilaani kan badana dadka wax geysto ama dibka geysto dad faqriya waay oo inkaar qaba marka nin ganacsi iyo eel la oo lacagti ka bixiyeen inuu joogo waay oo garti asaga uu ka galo oo lacagti lagu xukumo uu ogaado marka xeerbaagtiga sidaas aa loo dhisi jiray marka waxaan rabaa soomaali marka cilal heshiiso ayaa xulab labada dowladood labada madaxweyne markay heshiiyaan hadda waa aabe iyo hooyo heshiiyo isdagaala hadday heshiiyaan ilmihii maxay filanayaan inay caawa hooyadood u imaanayso marka madaxda inay heshiiso annaga heshiis waa madaxweynihii heshiis noo qaaday madaxweynaha ma dhihi karnaa heshiis nooma qaado waa maya madaxweynihii markuu noo qaado labadii waddan heshiiyaan annaga hoosan u heshiinayna waayo annaga waxaa dhibka noo keen maya aan ku noqdo meeshaas nin baa waxaa la yidhi wiilkaagii gar baa lagu helay war ha lagu helay wiilkaagii wiilkeegii gartii ma qaato yuuri haa waa qaato yuuri anigu igu banaaya soomaalidu been ma oqon ninka gartiisa inuu qaato waay labada madaxweyne inay wada hadlaan anaga soomaali hoosaan wada hadlayna siyaasadiiyo dhaqankaa loo hadlaa heshiisa dab heshiisina la dhigaa haddaba gogolaa noofisa anaga dhaqanka soomaaliyeed markaan nahay dhowr beeloodaan soo maraynaa beel walbana ayadaa fara soomaalida waxay yidhahaan fara sida iskugu xigaan ayaa la iskugu xiraa marka dadka dhaqankana dhaqan wuxuu u yahay inuu wax dhaqo wixii qaldan laakiin waayihi dambe waxaa soo baxay niman la yidhaha saxiixayaal iyo maaragtay niman diyasbara niman ay iska samaysteen oo iska maaragtay aan dhaqan ahayn laakiin ninka dhaqanka saxda ah noloshiisana isaga raadsada dadkana nabadgelyo iyo wanaag u dhex dhigaa dadkuna way ku qanacsiyeen sababtoo ah soomaalidu ninka danteeda wada way yaqaaneen soo maadi faham marka haddana waxaa shaqeynaya nimankii saxiixayaashii hadda waxyaalo badan ay ku fashilmeen hadba ninkii markaas madaxay maaragtay wax la gurubsadaan laakiin dhaqanku wuxuu fiirinayaa istaraatiijiyadda boqolka sano soo socota ah isku aragti waa kan raas caseel jooga kan boosaaso jooga kan mandheere jooga kan mooyaal kan xamar isku aragti waa waa indheer garabtaa la yidhi ragna waa ku yartaa dumarna kuma jirta marka la madaxweynihii heshiisiina soo galaya dhabarkiisa dambena waxaa looga jeedaa dowlad goboleedyadii puntland oo halkan ka caawinaysa dowladda dhexale 10 kartoon baadeeda lasoo saaro arrimo siyaasadeed baa laga leeyahay kuwa qaarkood waxaa ku jirta sas ah in xilalkii laga qaadayo oo mudaxiladkood aan loo dhammaystiraynin oo siyaasiyiin ay muqdisho maxaa ku dhahaa wax ka abaabulayaan kuwa miilihii ka hadlayaan waa sax weeye hadda arrintii ka dhacday boosaaso waa ku jirnaa arrinteeda mar dhowna shir weynaan ka qaban doonaa waxa weeye soomaalidu waxaa ku badan waxay leedahay laablakaca laablakacna waxyaalaha wax dumiya waay qofku waxaa la rabaa markaa mas-uul tahay waxa aad hal maalin qaban karto inaad laba maalmood qabato waxaad laba maalmood qaban kartana laba bil inaad qabato oo wixii maaragtay si tartiiba aada u qabato waxyaalaha hadda naloo keenaya diyaaradda iyo alaabta ay wado waxaa laga yaabaa alaabta ay wado inay $2,000 tahay diyaaradduna ay ku kiraysan tahay $10,000 waxaa maalinta dadkaasi u baahan yihiinna waxay u baahan yihiin masago galley sonkor magaaladii taal in looga gado ayaa ka fiicnaan lahayd marka waxaa rabaa madaxda dowladda laftigooda hay-adaha jira madaxweynuhu wuxuu magacaabay ergey u qaabilsan arrimaha gargaarka ergegaas haddana waxaa jira qolooyin waxbixiyaa jira laakiin haddii xildhibaan walbaba intuu diyaarad xoogaa intuu la hadlo iskaga saarto hadda tii puntland ka dhacdaa ka dhacaysa midna waa habooneed oo gabadhu hadday meeshii wax keentay sistamkana aysan la soo xiriirin qaybo kamida ay la xiriirto shaki uu jiray haddee in la daayay ahayd laakiin waxaa loo dayi waayaa oo kamid a meeshaas dad baa ilaahay u qoray inuu ku dhintaan dadkaasna waxaa sabab u ah maamul xumo maamulxumolada puntlandna way ka jirtay dhankaanna way ka jirtay madaxweynuhuna sabab uma ah madaxweynuhu dadka u xusha waxaa la rabaa in ay waxa ay qabanaya dowladda maadaama curdun ay tahay dowlad badan oo dowladdii horena xoogaa dhibaatooyin badan maamul goboleedyada ay ka tabanayeen waxaa la rabaa in waxa ay qabanayaan ay kala tashtaan maamul goboleedyada wasaaradda arrimaha gudaha ee puntland galmudug jubbaland qoladii markaa wax loo qaaday leyna war alaabtaas baa laydin soo sidaa guddiya leyn xildhibaane leyn gacmo wadajir bay wax ku goyeen wadajirkaas in wax lagu qaado ayaa habboon haddana wixii haddii lagu fududaaday lagu keeno haddee cabdullaahi yuusufa waxaa uu yidhi carabta sidaasay ku mahmaadaa yuri markaasaa layidhi aayad qur-aan kaba sii fiican haddii wax adiga aada ku tashona lagaala tasho lagu keenana haddee inaad degsato ummaddiiaa u baahan oo emergencyaa jirta oo baahiyaa jirta marka ummaddaas in loo fiiriyo waayo dadkii soomaaliya waa la hadlay nin walba waxaad gaarsiin karta gaarsiisyaale waa nin ganacsiyaaba laga yaaba diyaarad inuu soo kiraysto oo raashin keeno midaa baabuur alaab ku keenaya midaa baqaar wax ka gadaya marka waxa waaye dadkii xoogaa inaan la siyaasadeyn waxyaalaha gargaarka soomaali fahma walow khaladaad uu dhacay hadde khaladaadkaas in xagga jaanibka wanaagsan laga eegaan qabaanay taas waa tusinaysaa in heshiiskii soomaalida la heshiisiyo kadib daan dunida ayaata si iyadoo isku duuban oo aan dhabarkeeda manadoo lagu jeedin
هرتا سومالدو قبائل اسكوما دغارسنا لبا قبائل او هوس خوغا وخيالا كدخدخيان واسك جرا اما عيلي وخ اسكو هراتي لكن دلبا بيلود واوين وخمان اسكو سو دولي مال دسكو هدا عقلي با او ييميد وخال اركا دغالكو وخو ياهي سيدا دد او غبلمينا لو اركي ددكي هربوده دباتدي كو دخال اركي سومالي اني سن كلا مارمينا لاركي وخان ابتي اي ادير اني يهينا لو او ياهي سينبا ماركا ميدان سياسدا حد بوده سياسدي حتى ددكي ايغو كلا قبيله هدا سيدي حزبيه يو كلا تواي معنا لبنينو اسكو ريره ايا لبنينو ريره كلا تاغيريسو تاسنا ماركا waxay ku fiiri tusaysa calaamada madan fi saxaaba in laga baxayo wixii qabiilka ay reerahay bilaa sida wiya daarood dir mirifle waxas waa laga baxaya xagee loo socdo xisbiya loo socdo nin ah daarood ayaa wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo nin hawiya wuxuu rabaa nin daarood noqdo dantiisa halkaas ku jirta ninka hawiya dantiisa halkaas ku jirta ninka daaroodna nin hawiya inuu madaxweyne u noqdo ayuu rabaa saasina dantiisa ku jirtaa wadanka ku hagaaga shakiga looga bixi kara laakiin hadaa ila aan nin hawiyaan rabaa asagana nin daaroodan rabaa kala wareejo waa la kala tagay soomaali fahm waxa la rabaa ninkan dir haduu yahay haduu baydhabo joogo oo maamul u kahay waxa waye wasiir soomaaliyeed waa marka qabiilkiya laga sii baxaya mugsunta shalay ku waa koofiye labisnaa aniga hebelan jecla hebelkiya la waayo dadku wax badan waayo aragnimo waa siyaasadda la fahmaya waayo wadankan 30 sano wuxuu soo maray bila dowlad la'aan حتى الدولة دي شرح حد دي عددك أباحن دولة دو حلا جرب أسكري وحلا جرب أسكري ولا صوت تبر شرعي ولا توب دوينية لما هنونين لما برين شروع ده أو أولوليه أسكري إنه استاق إنه احترام باورك سلا بارو سو عمرك لا سو جوكس دي لا أو جوكس أمرك أو قاتو سو ما نفهم هدي أو خل دم أولية تلية وسر قال سر اللية عب شديس أو دو بكرة أو درس كرة هي مركا وحل ربع كلا دم بين تسلو بهين gudahaana daawadayaal intaas waxaa ku dhan barnaamijka xogsiido oo idin kaga imaanaya xarunta TV CBM Muqdisho barnaamijkan waxa uu leeyahay la socodsinay waxa marti igu ahaa oo igala qayb galay ogana mahadcelinayna waqtigiisa Sultan Maxamed Eegale Sultan Holey oo waayay aragtiyan oo ah arrimahan la xiriira xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale xilligii xitaa dawladda militariga ee Soomaaliya ka jirtay waqtiyada qaabkii loo dhinacay macaamil jireen xilligan oo labada dawladood ay heshiis gaareen sanado madmadow ka dhexeeyay kadib ganacsiga bilaabanaya maxal dhinacba su'aal laba dhinac su'aalahaas oo idilayo Suudaanku halkan way aragnay isagoo jawaabay sidoo kalena arrimaha siyaasadda iyo sida heshiisyada dalalka kale laga galay ayaan taabanay aad u mahadsantahay Suudaan aad iyo aad u mahadsantahay masha Allah